kuwaas oo si toos u tabinaya dhacdadan doorashada ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya lagu dooran doono. Caawa doorashadan oo ganankeeda maanta soo bilaabatay, runtii waxaa dhacaya sacab badan oo la xiriirta hoolka dhexdiisa, iyadoo hoolku uu ku sugan yahay musharax Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo musharaxiintii kalena iyaguna ay noqdeen kuwo tartanka ka hela laba musharax oo ka mid a. Waxaa la sugi doonaa haddii la sii wadi doono wareeggan saddexaad ama tanaasul uu jiri doono, laakiin ilaa iyo hadda lagama hordhici karo natiijada saxda ah ee doorashada. Inkastoo wareeggan saddexaad ay tahay wax runtii aan la saadaalin karin, oo maadaama ilaa iyo wareegga ugu dambeeya ee saddexaad hadda la gulageli doono, la arki doono sida xaajadu noqoto iyo sheekadu noqoto, iyada oo ay noqon doonto in madaxweyne Xasan Sheekh uu dib afar sano kadib ula wareegaya talada haddii madaxweynaha Farmaajo uu ka adkaado, halka madaxweyne Farmaajona uu mar kale sii hogaamin karo dalka haddii wareeggan saddexaad uu ka gudbo oo codadka ahleerida ah uu la yimaado. Waxaa runtii hoolka ka soconaya sawaxan badan iyo buuq badan oo ah in xildhibaanada labada gole ee baarlamaankuba ay ku sugan yihiin hoolka, isla markaana ay runtii aad runtii qof kasta musharaxa uu mabda'iyan taageersan yahay uu runtii aad gees ula baxayo. Marka runtii waxaad muuqanaysaa in meeshii ugu dambeysay ama gabagabadii lasoo gaaray ee doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, ayaana caawa si rasmi ah loo dooran doonaa. Kadib waxaa xigi doonta in madaxweynuhu la caleema saaro oo loo dhaariyay xilka, kadibna madaxweynuhu wuxuu soo magacaabi doonaa ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad kadib aqlabiyad ka raadisa golaha shacbiga, sidaasna ay hay-adihii dowladdu ku kaamiloobaan oo u dhammaystirmaan, maadaama wax badan dibudhacyo ay ku yimaadeen habraacyadii loo dejiyey doorashooyinka golaha shacbiga. Doorashadan oo runtii wareegyo kala duwan soo martay, waxaa wareegii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba runtii ay ahaayeen kuwo aad runtii isugu dhowaayeen musharaxiinta cood ka helay, waxaana wareegii horeba isaga haray inta badan musharaxiintii tirada badnaa, iyagu soddon iyo lixda musharax ahaa iyagu tartamayay. Wareegii labaad oo ay kasoo gaareen afar musharaxna runtii ma jirin musharax tanaasulay, musharax kastana wuxuu kalsooni badan ku qabay inuu sii wadan karo tartanka oo uu sii guulaysan karo. ugu dambeynse waxay noqotay in afartii musharaxee u dambeystay laba ka mida uu soo haray, taasna ay noqotay in musharax Xasan Cali Kheyre iyo Saciid Cabdulaahi Dani labaduba ay noqdeen kuwa tartanka ka hara, maadaama labadii musharaxee ugu codadka badnaa ee kala ahaa musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharax Xasan Cali Kheyre waa Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gaareen wareegga ugu dambeeya oo ah wareegga saddexaad, kaasoo lagu kala saari doono runtii labadan musharax. Waxaa la sugi doonaa tirinta codadka oo goor dhow la gudageli doono, iyada oo inta badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ay hoolka ku sugan yihiin. Runtii ciidamada booliiska ayaana si weyn u sugaya amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso, waxaana ciidamadu ay aad u xakameynayaan jawiga goobta iyo ka qaybgalayaasha xildhibaanada inta lagu gudo doorashooyinka, maadaama habraacyada loo dejiyay ay qayb ka tahay inaan runtii socod badan uu jirin, telefoon aan la isticmaali karin, wax lacag aan gudaha hoolka lala soo geli karin. Haddana waxay u muuqataa runtii wax hadda soo gabagaboobaya doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha tobanaad ayaa caawa si rasmi ah loo dooran doonaa, waxaana gudoonku iyo guddiga doorashaduba ay hadda gudageli doonaan wareegii ugu dambeeyey ee doorashada oo ah wareegii saddexaad, kaasoo ah mid kala bax ah oo labada musharaxba kii adkaada uu si toosa u noqon doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya afarta sane soo socota sida uu siinayo dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka. Runtii doorashooyinkan oo wax badan dibudhacyo ay ku yimaadeen, waxaa xusid mudan in ciise gaar ay lahaayeen doorashada maanta soo bilaabatay. Runtii xildhibaanada iyo marti sharafka galaba iyo korjoogtaynta beesha caalamkuba ay aad u qoreen doorashadan sida wanaagsan ay u dhacday, daahfurnaanta ah ee runtii ku salaysan qaabka wanaagsan ee doorashada ay noqotay. Runtii waxaa aad u soconaya marka la fiiriyo doorashada xildhibaanada
doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa runtii aad runtaad u muuqanaya musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud runtii isaguna ah musharaxa hadda usoo gudba wareega ugu dambeeya codadka ugu badanna kaga soo gudba wareega labaad oo 110 cod codad gaaraya oo runtii ku soo baxay musharax madaxweyne ee xasan sheekh maxamuud oo runtii isagu hadda soo gaaray wareegii ugu dambeeyay saddexaad. Tirinta ayaa dhici doona oo tirinta ayaa bilaaban doonta iyada oo inta badan xildhibaanada hadda ay kala taageersanyihin labada dhinac oo ah dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo dhinaca madaxweyne xasan sheekh maxamuud. Laakiin soomaalidu hore waxay u diray garay lama nin kama qusleyso oo waxaa la sugi doonaa tirinta ugu dambeysa ee wareegga saddexaad oo lasoo afjari doono doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, taasoo ah madaxweynaha tobanaad, iyada oo ay xusid mudan tahay in doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacaya ay ahaayeen afartii doorasho u dambeeyay runtii kuwo ilaa wareegga saddexaad laisla gaarayay. Doorashadan tii ka horreysay sidoo kale waxaa laisla gaaray wareegga saddexaad oo madaxweyne xasan iyo madaxweyne Farmaajo iskuma cusba, oo doorashadan iyaga ayaa ahaa labadii musharax ee iyagu isla soo gaaray wareeggii ugu dambeeyay, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu ku guuleystay doorashadii hadda soo idlaatay 2017-kii. Haddana waxaa la sugayaa doorashadan 2022 mid un inuu soo baxo musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud ama musharax madaxweyne maxamed cabdulaahi Farmaajo, iyada oo goor dhowna guddoonka doorashada ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ay bilaabi doonaan tirinta codadka iyo in ama loo yeero xildhibaanada si toosna doorashadii loo gudagalo. Si toosa ayaad noogala socotaan warbaahinada gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta qaranka oo si toosa u tabinaya dhacdadan weyn ee doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashada senator cabdiqani ayaa isaguna hadlaya oo hadda si toosa waxa uu amrayaa in guddigu ay bilaabaan shaqada oo ah in si toosa loo gudagalo yeerinta xildhibaanada, codadkuna ay xildhibaanadu sidooda ay ku dhibtaan. Runtii waxaa soconaya marka la fiiriyo hoolka doorashada ka soconaya jawi kale ayaa isku bedelay, iyada oo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo marti sharaf kale oo iyagu halkan ku sugan madaxda dowlad goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ku sugan, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa ku sugan oo qayb ka ah korjoogteyn heer caalami ah, iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay dhacdadan ayaa jooga teendhada Afisiyooni oo marti gelinaysa mar kale doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, taas oo muddo soo jiitamisay. Daawadeel waxaan arki doonaa wareegan saddexaad sida uu noqon doono, iyo codadka halka ay ku dambeyn doonaan, iyo madaxweynaha rasmiga ah ee uu dalku yeelan doono afarta sane ee soo socota. Marka laga hadlayo qaabka hadda ay wax ku socdaan iyo wareegan saddexaad oo hadda ah wareega ugu dambeeya ee doorashada, lana rajaynayo in wax kasta ay isbedeli karaan. Marka codinta hadda bilaabanaysa qaybaha kale ayaan idinku duubayaa farsamada iyo live-ka.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال يودجستيال مرور بواجوكتان سيتوس وحادلو سعوتان تبيت توسكا ورباهنت اس بي سي دورشادة سوماليا اي كتر تميان نسياسيين كلادوان وحاوريقان سدحاد اسو قدبي مدحوينا هادا فيلا سوماليا كسوغان محمد عبد الله فرماجو ايو مدحوينه لباكون تدويت من لوغو لست دورشادة تنلم بتكا هيد حسن الشيخ محمود دورشادة een oo soo gaartay wareegaas waxa ka haray Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland oo musharax ahaa oo wareegan aanu soo gudbin iyo sidoo kale Xasan Cali Qeyre oo ra'iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya hadan dib idin xusuusiyo een sidan oo kale natiijo la mid ah ama doorasho la mid ah waxay u dhixmartay doorashadii 2017 8 February een Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaana wareeg u dambeeyay sidan oo kale isugu soo gaareen ee ku guuleystay maxamed abdullahi farmaajo oo helay 184 cod waxaana xasan sheekh maxamuud xilligaas helay 97 cod shariif sheekh axmed isna waxa uu helay 46 cod saas ayaana markaasi wareegaas xigay uu farmaajo ku noqday madaxweynaha federaalka soomaaliya xilligaas 2017 waxay ahayd doorasho xildhibaanada hadda jooga badidood aysan soo laabanin ama xildhibaanadii jooga 2017 ka oo hadda xildhibaanada jooga intooda badan ay yihiin xildhibaano cusub sida dhinaca ay ka arkaysaan waxa hoolka ka socda sawxan badan iyo isdhex mar xildhibaanada iyo musharaxiinta waxaana soconaya diyaar garowga la xira wareega u dambeeya ee doorashada natiijooyinka sida lama filaanka ay isu bedelay ee doorashada oo dadku ay saadaalihii hore la bixinayay isbedelay waxa ka mid ahaa in wareegii koowaad ee doorashada ee maanta la galay oo maxamed abdullahi farmaajo helay codood 61 cod ku dhadhow iyadoo la filan karay qiyaasta dadku hayay ama saadaasha la bixinayayna ay ku dhadhowey 90 cod ilaa 120 cod wax ku dhaw taas oo aan iyadana si weyn loo ogeyn sida ay codadkaasi hoos ugu dhaceen walow wareegii hadda u dambeeyay oo farmaajo aniga ka tirsan 90 cod buu helay wareegii hore wareegii hadeerna waxa uu helay 83 cod waxa sidoo kale waxyaalaha su'aalaha la gelin kara kamida wareegii hore qiyaastii in ka badan 20 cod ayaa qasaaray oo noqday codad qasaaray oo habka loo calaamadeeyay iyo gudigu uu sheegay inay qasaareen hadeerna waxa la sheegay wareegii hadda u dambeeyay in 5 cod wax ku dhow ay xumaadeen sidoo kale natiijooyinka dadka aanay u kordhin wareegan wareegii ka horeeyay waxaa kamida Saciid Cabdullaahi Dani waxa u kordhay oo kaliya wareegii hadda u dambeeyay waxa u kordhay 68 ayuu helay wareegan ka horeeyayna waxa uu helay 65 cod saas waxa ku dhigan tahay in 3 cod oo kaliya ay u kordheen Xasan Cali Qeyre wareegan wareegii ka horeeyay wuxuu haystay 47 cod waxaana wareegan uu helay 64 cod Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codadka ugu badan ee u kordheen iyo farmaajo Xasan wareegii hore wuxuu haystay 52 haatanse wuxuu gaaray 110 cod taasoo ka dhigan in 100% ay codkiisu kor u kaceen nambarada qaldamayna way soo yaraadeen lama saadaalin karo sida jawigu isu bedeli karo natiijada doorashada ee soo socota dhexmari doonta maxamed abdullahi farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud waxa soo dhawreynaa sida jawiga goobta doorashada iyo hadda laga dhahan karo waxa socota xubasho xildhibaanada iyo musharaxiinta campaign riskooda ama dadka ugu jira hawlaha doorashada ay wadaan sida shaashada dhinacyaga ka muuqata sidoo kale ka arki kartaan waxaa ku jira goobta xildhibaanadii ciidamadii ammaanka waxaana gudiga doorashada iyo ay dalbanayaan in la dejiyo jawiga si markaasi xaaladda caadi loogu soo celiyo oo codayntuna ay u bilaabato waxaa ka dhex muuqanaya goobta ciidamada emison maadaama wareegii u dambeeyay la gelayo qofka ila hal dheeri codadka guud ee xildhibaanada meesha fadhiyaana uu noqonayo madaxweynaha rasmiga ah ee ku guuleysta waxaa hadda wada hadlaya xasan sheekh maxamuud iyo qaar ka mid xildhibaanada oo ay ku jirto wasiir fawziya oo goobta isku gacan qaadayaan ciidamada booliiska soomaaliya ciidamada amniga ayaa soo galay goobta waxayna u badan tahay in saxmada uun ciidamadu ay dejin doonaan iyo buuq xoogaa meesha ka jira taasina ay markaasi la doonayo in jawiga lagu soxo suxufiyiinta iyo dadka kale ee goobta ku sugan aad u fara badan ayaa ku soo xoomay goobta ay fadhiyaan labada musharax ee doorashada isugu soo haray falanqayn kale ayaan kasii samayn doonaa halkan istuudiyaha asxaabta ila joogta waxay rinaca farsamada ayaan ku noqonaynaa
doorashadii gabagabo waaye waxaan rajaynaynaa inay soo baxdo cid danta dadka ay ku jirto oo runtii waxyaalaha asaasiga dadku u baahan yihin wax ka qaban kara. Intaas kabacdi marka koowaad lama filan kari ahayn in maxamed cabdilaahi farmaajo uu helayo codadkii uu helay wareega koowaad. Waxaynu ku xisaabtamaynay wax ka badan 100 cod inuu wareega koowaad ba kaga soo bixi doono oo kadib hadhowna washamsi lagu qaado laakiin se codadkii xumaaday laftarkooda dadka shakiga geliyeen waxa la ku taladii misa baa si ku talagalay codadka u xumaynaysay haddeerna u muuqatay inuu codad badan oo markii hore khasaaray inaysan markii labaad aysan khasaarin. Waxaa kaloo meesha ku jirta in maxaa cabdilaahi farmaajo uu ka badbaaday washamsidii lagu qaadi lahaa, taasina ay suurtagelisay inuu ahaado qofka labaad ee kusoo baxa. Marna hadda wax la filayay ma ahayn oo wareega labaad markii loo soo gudbiyay dadku waxay islahaayeen waxaa soo bixi doonaa Saciid Cabdulaahi Deeni oo kaalinta kuwaad kusoo baxa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalinta labaad kusoo baxa. Walow markii dameeto hoolkii ololaha ka dhex dhacay kadib dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay falanqeynayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu nambarka kuwaad kusoo bixi doono, nambarka labaadna ama Khayro haddii Farmaajo u tanaasulo uu soo bixi doono. Waxaa la yaab kale oo Farmaajo inuu cayaaray khibrad siyaasadeed iyo aqoon siyaasadeed oo runtii qorshe beyskeedu yahay waxaa tusaale kuugu filan. Waxaa la rajaynayay maadaama codadka aadka u hooseeya uu helay wareegii hore inuu tanaasuli doono sida muuqanaysa waxaa muuqanaya in wareegii saddexaad si rasmi u bilowday, xildhibaanaduna ay codeynayaan. Nambarka xildhibaanada oo badan ayaa waqti badan qaadanaya, 300 ku dhowaad baa codeynaya, taasina waxay saamaxaysaa in xoogaa waqtigu dheeraado. Cabdilaahi, waxaan rabnaa inaan ogaano saadaasha dadka marka hore bixinaya waxay u muuqanaysaa Cabdilaahi Deeni ay finaalka isla aadi doonaan labadooda mid uu soo bixi doono, ama qolo kale oo saadaal ka bixinaysa baa jirtay in Xasan Qeyre iyo Xasan Sheekh ay iman karaan oo xitaabta Farmaajo laguma darsan inuu finaalka tegi doono, waxaa lahaa isagoo nambarka yar haysta inuu iska tanaasul ay ku fiicnayd, haddana maanu tanaasulin oo positionka ay kusii adkaystay. Maxaa is leedahay marka, maxagee baashu soo dhigan kartaa, maxaa la filan karaa, ma la saadaanin karaa natiijada? Aniga waxay ila tahay horta codad aad u badan Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeya Maxamuudilaahi Farmaajo. Maxamuudilaahi Farmaajo 82 buu baahanyahay madaxweyne, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud si kale haddaan dhehno Cabdulqaadir Xuseen saaki inuu ka wada hadlaynay in ay qayb ka yihiin loolanka doorashada oo khilaafaad badan dowladda dhexeeya iyaga kala dhexeeyay qayb bay ka noqon doonaan cidda soo bixi doonta. Waxay u muuqataa in marka habka deegaan wax qaybsiga marka aan ka eegno oo dee qabiilo ma ka hadlayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa habka deegaanka. Xildhibaanadii u codeeyay kasoo qaad Saciid Cabdulaahi Deeni oo kale, Xasan Sheekh iyo Farmaajo xagee bay ku biiri karaan qiyaastii? Waxaan arkaynay wax yar ka hor madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deeni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iska xanqaadaya. Gacanqaadyada noocaas oo kaleeta ah waxay tusaale ka bixiyaan hagitaanka doorashada xildhibaanada iyo musharaxa doorashada ka haray. Haddii aan ku tusaale qaadano marka ficilada hoolka iyo ololaha aan ka qaadanayno, waxay u muuqataa xildhibaanada Saciid Cabdulaahi Deeni inay aadi doonaan in Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu wax ka heli doonaa Galmudug, wuxuu wax ka heli doonaa Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed oo hadda Nayayiro soo gashay oo dad markii hore badan oo ka tegay Islaam madaxweynuhu wuu haraya. Ugu badan reer Koonfur Galbeed buu hadda madaxweynuhu Maxamuudilaahi Farmaajo uu helaya. Probability-ga ay mataqaanaa uu madaxweyne Farmaajo ku noqon karo madaxweyne ama Xasan Sheekh Maxamuud ku noqon karo mid la saadaalin karo ma ahan. Hal cod, laba cod, shan cod waxay gaarin ayaa lagu kala guuleysan doonaa. Laakiin waxa muuqataa baasha inay aad u adag tahay, expectation-kii la qabayna aysan waxba ka jirin oo hadda doorashadu ay u muuqato in loolan siyaasadeed oo cusub oo maamul goboleedadu qayb ka yihiin oo siyaasiyiinta
kala duulaha xildhibaanada ay qayb ka yihiin oo dhaqaale badan ku bixi doono qaybtan, maadaama laba qof oo aad u culus oo midna madaxweyne hore yahay, midna hadda madaxweynihii kursiga ku fadhiyay oo difaacanaya uu yahay, ay dhex marayso. Marka runtii sidaas ayay u adag tahay, laakiin maamulka goboleedadu structure-kii hore way kala xadaysnaayeen oo galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland meel bay u socotay, saddexda kalena meel bay u socdeen. Dagaalku marka inuu sidiisii hore ku socon doono. Waxaan is weydiinayaa labada hogaamiye way soo shaqeeyeen, farmaajona hadduu xafiiskii joogay maxad Sheekh Maxamuudna ninkii 2017 looga guleystay, dadkuna waa yaqaanaan. Marka laga tago aqoonta guud ee siyaasiga dusha laga arkaayo, inuu Xasan Mucallimna yahay aqoonyahana oo soo shaqeeyay arrimaha nabadda iyo kasoo shaqeeyey, farmaajona ra-iisul wasaare mar uu soo noqday iyo activisti fiican oo dhaqdhaqaaq dhinaca siyaasadda hadda intii 5 sano uu meesha joogay aad u sameeyey publicity dhinaca social media-ha iyo habka abuurka dadka in la jiheeyo isticmaalay, xildhibaanaduna dhalinyaro u badan yihiin. Xaggee bay bahasha u jeysan kartaa is leedahay? Micnaha jihada ay qaadi karto ma jiho isbeddel ahba, mise waxay qaadi kartaa jiho la oran karo sideedii hore noogu socoto oo farmaajanada joogo? Micnaha maxay noqon kartaa? Maxaa see wax u jeysan kara? Maxamuud, aniga waxay la muuqataa maxaa bilaa farmaajo aragtida shacbiyadda waa wax baraha bulshada iyo shacabkaan codka lahayn ku kooban, laakiin baarlamaanka dhexdeeda loolama siyaasadeed oo awoodo isku cirsanayaan baa ka jira. Awoodaha ka jirana maamul goboleedada qaybta ugu weynka ah, prime ministerka raadinteeda oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni codad baa ka tegay markoodii horeetoba, oo qaarkood laga arkayay kulamadii musharaxiintu qabsanayeen laga dhex arkayay. Waxa ugu weynna waxay ahayd prime minister la raadinayo. Raadinta prime ministerka iyo cidda raadinaysa iyo siday u kala saaxiib badan yihiin ama u kala awood badan yihiin qayb bay ka noqonaysaa jiheynta doorashada. Waxay u muuqataa haddii dhinacaan ka eegno oo ah madaxweyne kursiga ku fadhiya inta badan waa laga guuleystaa, haddaynu dhinaca ka eegno waxay u muuqataa in maxamed cabdillaahi farmaajo ugu dambeynta si aad u silicsan oo silic ah waan la oran karin dee rafasho ah looga guuleysan doono, aan ahayn in musharaxiin wax badan oo codada kala sareeya aysan noqon doonin. Si kalena waa la oran karaayo dagaalka aan horey kuugu sheegay ee maamul goboleedada dhexdeeda ah, maxaa bilaa farmaajo saddex maamul goboleed oo taageersan buu haystay. Saddexda maamul goboleed codad badan oo ilaa xad intooda badanna farmaajo codkooda siinaya buu haystaa. Taas laftirkeedu farmaajo way saacideysaa, laakiin mar kale waxaan anigu aaminsanahay ololaha hoolka ka socda baa qayb weyn ka noqonaya. Waxaan isweydiineynaa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka markay socotay, xildhibaanada qaarka lagu yaqaanay siyaasadda farmaajo inay aada u dhalisan yihiin, dhaqdhaqaaq badan baa lagu arki jiray inay ka dhex sameynayaan howlka oo kale oo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka xusuusanaa in aada micnaha dhaqdhaqaaqood u badnaa. Maantay nooma muuqanaynin, waxaa keliya nooma muuqanayay siyaasiyiinta waaweyn Saciid Cabdullaahi Deeni ka mid yahay iyo Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta laftigooda dhaqdhaqaaq sameynayay, raggii xildhibaanada ahaa ee kambiinriska wax ka ahaa mashaqada wax ka waday ma muuqan. Maxaa ku dhacbaasa leedahay oo la fadhiista ma go-aamaa soo baxay ma wax naga horreeyo innagaanan ogeyn baa jiro oo lagu hakiyay xaaladooda? Nihow xataa accesska taleefanada cidda keliya leh waxaan umaleynaya musharaxiinta keliya inay tahay, iyagu musharaxiintu mar waa cidda go-aanka ugu dambeeya meesha la aadayo ay ka go-an tahay, marka labaadna waa cidda si saxa u saameynayso codadku meesha ay kala aadayaan. Xildhibaanadu waa laga yaabaa in guuxii kooban oo aday waxaad maqlaysay hamuusa badan inay dhacaysay, laakiinse waa runtahay oo musharaxiintu dee loolan adag bay ku jira, dagaal 2 sano soo socday baa meesha ka socda. Taasaa waxay saamaxday in musharaxiintu aysan cidna aaminin oo bal horta bal iyagu ay ololaha galaanayn. Waxyaalaha xiisaha leh waxaa ka mid ah musharax markuu kaco xildhibaano badan baa kasoo dhinac ka caayay oo u tegay, howlku ma xadadna oo olole inuu ka socdo way muuqataa. Laakiin waxaan qabaa musharaxiintu kambiinaris xildhibaano ah oo qaarkood adadag bay leeyihiin, qolyahaasi siday u kala xarifsan yihiin bay ku xirantay, laakiin hoolka qaybta baarlamaanka ee xildhibaanadu fadhiyaan dhexdeeda olole wuu ka socdaa, ha yaraado oo K2017 maleeka, laakiin olole waa ka socdaa. Waayahay dadka waxaan usii deynaynaa codayntii oo socota, waxay falanqaynaa inta natiijada aan lagu dhawaaqin ee kulankan socda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Warbaahinta SBC qaybaheeda kala duwan, baraha bulshada, raadiyaha, telefishinka ayaa toos barnaamijkan uga soo tabinaynaa.
waxaan rajaynaynaa inaan toos ugu sii jiri doono halkan aad nagala socon doontaan. Daawasho wanaagsan codaynta xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Wareegga saddexaad ee doorashada ay ku tartamayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdisamad xildhibaan Cabdisalaam Cabdi Cali. Xildhibaan Cabdisalaam Cabdi Cali. Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan. Waa gudbi. Xildhibaan Cabdisamad Maxamuud Xasan. Xildhibaan Cabdisamad Maxamuud Xasan. Senator Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan. Senator Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade. Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade. Xildhibaan Cabdulwahaab Cabdi Cumar Caananuug. Xildhibaan Cabdulwahaab Cabdi Cumar Caananuug. Xildhibaan Cabdirizaaq Xasan Axmed Dookir. Xildhibaan Cabdirizaaq Xasan Axmed Dookir. Xildhibaan Cabdulcaziiz Maxamed Maxamuud Qambi. Xildhibaan Cabdulcaziiz Maxamed Maxamuud Qambi. Xildhibaan Cabdulatiif Muuse Nuur Sanyare. Xildhibaan Cabdulatiif Muuse Nuur Sanyare. Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim Maxamuud. Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim Maxamuud. Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dure. Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dure. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Mucallin. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Mucallin. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Aadan. Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Aadan. Xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji. Xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji. Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Axmed Balaag. Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Axmed Balaag. Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Kulane. Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Kulane. Senator Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade. Senator Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade. Xildhibaan Cabdullaahi Faarax Mire. Xildhibaan Cabdullaahi Faarax Mire. Xildhibaan Cabdullaahi Xasan Rooble. Xildhibaan Cabdullaahi Xasan Rooble.
xildhibaan cabdullaahi xuseen cali cabdallah xildhibaan cabdullaahi xuseen cali cabdallah xildhibaan cabdullaahi maxamed cali xildhibaan cabdullaahi maxamed cali hob 058 iyo xildhibaan cabdullaahi maxamed cali golaha shacabka 178 labadaas xildhibaan cabdullaahi maxamed jaamac xildhibaan cabdullaahi maxamed jaamac xildhibaan cabdullaahi cumar abshir xildhibaan cabdullaahi cumar abshir xildhibaan cabdullaahi cusmaan ducaale xildhibaan cabdullaahi cusmaan ducaale senator cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag senator cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag xildhibaan cabdiraxmaan axmed cusmaan xildhibaan cabdiraxmaan axmed cusmaan senator aadan cabdinaasir muxamed senator aadan cabdinaasir muxamed senator aadan cabdinaasir muxamed xildhibaan aadan muxamed cali xildhibaan aadan muxamed cali xildhibaan aadan maxamed nuur saransoor xildhibaan aadan maxamed nuur saransoor xildhibaan cadar cali muxamed xildhibaan cadar cali muxamed xildhibaan cadar xareed jibriil xildhibaan cadar xareed jibriil xildhibaan aadan cusmaan xuseen xildhibaan aadan cusmaan xuseen xildhibaan axmed cabdi xaashi xildhibaan axmed cabdi xaashi xildhibaan axmed cabdi kooshin xildhibaan axmed cabdi kooshin senator axmed ibraahim moxamed qorane senator axmed ibraahim moxamed qorane xildhibaan axmed madoobe nuuno xildhibaan axmed madoobe nuuno senator axmed maxamed cali afcadi senator axmed moxamed cali afcadi senator axmed moxamed saciid senator axmed moxamed saciid xildhibaan axmed maxamuud jaamac xildhibaan axmed maxamuud jaamac xildhibaan axmed cusmaan diiriye xildhibaan axmed cusmaan diiriye xildhibaan axmed cusmaan ibraahim xildhibaan axmed cusmaan ibraahim xildhibaan axmed nuur sheekh moxamed loxos xildhibaan axmed nuur sheekh moxamed loxos xildhibaan caydaruus
صالح يوسف هلبان عيدروس صالح يوسف هلبان عيناش يوسف حسين هلبان عيناش يوسف حسين هلبان علي عبد إبراهيم دبد هلبان علي عبد إبراهيم دبد هلبان علي حاجي داهر هلبان علي حاجي داهر هلبان علي حسن إبراهيم هلبان علي حسن إبراهيم هلبان علي مهدي محمد علم غلطه هلبان علي مهدي محمد علم غلطه هلبان علي محمد عمر هلبان علي محمد عمر هلبان علي محمد شيخ بجدي هلبان علي محمد شيخ بجدي هلبان علي محمود آدم هلبان علي محمود آدم سناتر علي محمود قعل سناتر علي محمود قعل هلبان علي سعيد فقي هلبان علي سعيد فقي سناتر علي شعبان إبراهيم سناتر علي شعبان إبراهيم هلبان علي يوسف علي حوش هلبان علي شيخ محمد نور هلبان علي شيخ محمد نور هلبان علي يوسف علي حوش هلبان امباسدر خديجه محمد المخزومي هلبان امباسدر خديجه محمد المخزومي هلبان امنه حسين علي هلبان امنه حسين علي هلبان امنه محمد مرسل هلبان امنه محمد مرسل هلبان آمنة عمر جامع هلبان آمنة عمر جامع هلبان أسد عبد الرزاق محمد هلبان أسد عبد الرزاق محمد هلبان عاشقوس محمود عمر هلبان عاشقوس محمود عمر هلبان أويس حسين معلم هلبان أويس حسين محمد معلم هلبان أويس محمد عمر هلبان أويس محمد عمر هلبان أولياء سعيد عبد الله هلبان أولياء سعيد عبد الله سناتر أيان آدم عبد الله سناتر أيان آدم عبد الله هلبان أيوب إسماعيل يوسف هلبان أيوب إسماعيل يوسف يا
cusub lama gaarin suginaada xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi xildhibaan Bashiir Cabdi Muxamed Maxamuud xildhibaan Bashiir Cabdi Muxamed Maxamuud xildhibaan Biixi Iimaan Cige xildhibaan Biixi Iimaan Cige سنتر بلال إدريس عبد الله سنتر بلال إدريس عبد الله حلبان دهابا سوسو محمود حلبان دهابا سوسو محمود حلبان داهر أمين جيسو حلبان داهر أمين جيسو سنتر داهر أيان لسعيد سنتر داهر أيان لسعيد هلبان داود عبد الكريم عمر هلبان داود عبد الكريم عمر هلبان ضيح أحمد عمر هلبان ضيح أحمد عمر سنتر بيقى حسن حسين سنتر بيقى حسن حسين حلبان دكتور عبد الرشيد محمد نور جلي حلبان دكتور عبد الرشيد محمد نور جلي حلبان دكتور أحمد آدم أحمد حلبان دكتور أحمد آدم أحمد حلبان دكتور عبد الله حاشي أبيب حلبان دكتور عبد الله حاشي أبيب حلبان دكتور عدنان عثمان علمي حلبان دكتور عدنان عثمان علمي حلبان دكتور علي حاجي آدم أبو بكر حلبان دكتور علي حاجي آدم أبو بكر حلبان دكتور علمي محمود نور حلبان دكتور علمي محمود نور وشك حلبان دكتور محمد أبوكر إسلاو حلبان دكتور محمد أبوكر إسلاو حلبان دكتور محمد علمي إبراهيم حلبان دكتور محمد علمي إبراهيم حلبان دكتور محمد حسن محمد حلبان دكتور محمد حسن محمد سنتر دنيو محمد علي سنتر دنيو محمد علي حلبان دنيا عثمان يوسف حلبان دنيا عثمان يوسف حلبان فائزة محمد جيتي حلبان فائزة محمد جيتي حلبان فاضم حسن علي حلبان فاضم حسن علي
xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud. Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud. Xildhibaan Farax Cabdi Diini. Xildhibaan Farax Cabdi Diini. Xildhibaan Farax Mucallim Bashiir. Xildhibaan Farax Mucallim Bashiir. Xildhibaan Firdowsa Cusmaan Cigaal. Xildhibaan Firdowsa Cusmaan Cigaal. Senator Farxaan Cali Maxamed. Senator Farxaan Cali Xuseen. Senator Farxaan Cali Xuseen. Senator Farxaan Cali Maxamuud. Senator Farxaan Cali Maxamuud. Xildhibaan Farxiya Yuusuf Cumar. Xildhibaan Farxiya Yuusuf Cumar. Xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi. Xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi. Xildhibaan Farxiya Maxamuud Dhaqane. Xildhibaan Farxiya Maxamuud Dhaqane. Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama. Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama. Xildhibaan Faatima Faarax Aadam. Xildhibaan Faatima Faarax Aadam. Xildhibaan Faatima Ismaaciil Xuseen. Xildhibaan Faatima Ismaaciil Xuseen. Xildhibaan Fawziya Maxamed Sheekh. Xildhibaan Fawziya Maxamed Sheekh. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam. Xildhibaan General Saadiq Cumar Maxamed. Xildhibaan General Saadiq Cumar Maxamed. Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi. Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi. Xildhibaan Xamza Cabdi Barre. Xildhibaan Xamza Cabdi Barre. Xildhibaan Xamza Zaciid Xamza. Xildhibaan Xamza Zaciid Xamza. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur. Xildhibaan Xasan Budul Cali. Xildhibaan Xasan Budul Cali. Senator Xasan Daahir Yarow. Senator Xasan Daahir Yarow. Senator Xasan Xuseen Xaaji. Senator Xasan Xuseen Xaaji. Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed. Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed. Senator Xasan Iidow Maxamed. Senator Xasan Iidan Maxamed. Kobcawe.
xildhibaan Hawa Sokor Cali, xildhibaan Hawa Sokor Cali, xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani, xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani. Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, xildhibaan Xuseen Axmed Culusu, xildhibaan Xuseen Axmed Culusu, xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdallah, xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdallah, سنتر حسين محمد ظاهر، سنتر حسين محمد ظاهر، حلبان حسين محمد نور، حلبان حسين محمد نور، حلبان حسين قاسم يوسف، حلبان حسين قاسم يوسف، سنتر إبراهيم أوقاب عثمان، سنتر إبراهيم أوقاب عثمان، حلبان إفراح محمد عوض علي، حلبان إفراح محمد عوض علي، سنتر إفتن حسن إيمان باسطو، سنتر إفتن حسن إيمان، سنتر إلياس بدل قبوسي، سنتر إلياس بدل قبوسي، حلبان إساق محمود مرسل، حلبان إساق محمود مرسل، حلبان إساق محمد محمود أبو، حلبان إساق محمد محمود أبو، حلبان إساق علي سبق، حلبان إساق علي سبق، حلبان إسماعيل عبد الرحمن شيخ بشير، حلبان إسماعيل عبد الرحمن شيخ بشير، حلبان إسماعيل شيري جامع، حلبان إسماعيل شيري جامع، حلبان إسماعيل عيد محمد، حلبان إسماعيل عيد محمد، حلبان جامع محمد أسكر، حلبان جامع محمد أسكر، حلبان جامع تقى العباس، حلبان جامع تقى العباس، حلبان جواهر محمد أحمد، حلبان جواهر محمد أحمد، حلبان جواهر عداوة عبدي، حلبان جواهر عداوة عبدي، حلبان جبريل عبد الرشيد حاجي، حلبان جبريل عبد الرشيد حاجي، حلبان قاسم عبد الكريم علمسير، حلبان قاسم عبد الكريم علمسير، حلبان خديجة محمد ديرية، حلبان خديجة محمد ديرية، حلبان خضرة محمد تكالي، حلبان خضرة محمد تكالي،
xildhibaan Khadro Axmed Muxamed xildhibaan Khadro Axmed Muxamed xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar senator Leyla Axmed Ismaaciil senator Leyla Axmed Ismaaciil senator Leyla Nuux Maax senator Leyla Nuux Maax xildhibaan Luul Ibraahim Cumar xildhibaan Luul Ibraahim Cumar xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan xildhibaan Mahad xildhibaan Mahad Maxamed Salaad xildhibaan Mahad Maxamed Salaad xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed xildhibaan Malik Ibraahim Cabdalla xildhibaan Malik Ibraahim Cabdalla xildhibaan Maryam Aweys Jaamaca xildhibaan Maryam Aweys Jaamaca xildhibaan Maryam Mucallim Isaaq xildhibaan Maryam Mucallim Isaaq xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir Xaaji xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir Xaaji senator Maryam Faarax Kaahiye senator Maryam Faarax Kaahiye xildhibaan Maryam Maxamed Cali xildhibaan Maryam Maxamed Cali xildhibaan Maryam Maxamuud Ciise xildhibaan Maryam Maxamuud Ciise xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed Muxamed xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed Muxamed xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye xildhibaan Maxamed Cabdi Muxamed xildhibaan Maxamed Cabdi Muxamed xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Muxamed xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Muxamed xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Muxamed waa xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Muxamed mar laba magaca 190 iyo 019 wey xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse
هلبا محمد أبوكر عبدي هلبا محمد أبوكر عبدي هلبا محمد أبوكر علي هلبا محمد أبوكر علي هلبا محمد آدم ديني هلبا محمد آدم ديني اللي بقى دكتور محمد حسن محمد اللي بقى محمد آدم معلم علي اللي بقى محمد آدم معلم علي اللي بقى محمد آدم داهر عنوي اللي بقى محمد آدم داهر عنوي اللي بقى محمد آدم محمد اللي بقى محمد آدم محمد اللي بقى محمد أحمد محمد بيري اللي بقى محمد أحمد محمد بيري اللي بقى محمد علي حجا اللي بقى محمد علي حجا اللي بقى محمد علي حصل اللي بقى محمد علي حصل اللي بان محمد علي عمر عانوك اللي بان محمد علي عمر عانوك سناتر محمد علي يوسف سناتر محمد علي يوسف دقابو اللي بان محمد بر محمود اللي بقى محمد بر محمود اللي بقى محمد بشير علي بحنان اللي بقى محمد بشير علي بحنان اللي بقى محمد ديق بر عمر اللي بقى محمد ديق بر عمر اللي بقى محمد فارح نور اللي بقى محمد فارح نور اللي بقى محمد هارون عبد الله اللي بقى محمد هارون عبد الله اللي بقى محمد حسن آدم اللي بقى محمد حسن آدم اللي بقى محمد حسن محمد مرجان اللي بقى محمد حسن محمد مرجان اللي بقى محمد حسين هادي اللي بقى محمد حسين هادي اللي بقى محمد إبراهيم عبدي اللي بقى محمد إبراهيم عبدي اللي بقى محمد إبراهيم علي عجيب اللي بقى محمد إبراهيم علي عجيب اللي بقى محمد إبراهيم نور معلمه اللي بقى محمد إبراهيم نور معلمه اللي بقى محمد جامع مرسل جيلي اللي بقى محمد جامع مرسل جيلي اللي بقى محمد كيرو محمد اللي بقى محمد كيرو محمد اللي بقى محمد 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 اللي بقى محمد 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 اللي بقى محمد مرسل محمود بورو اللي بقى محمد مرسل محمود بورو اللي بقى محمد مرسل شيخ عبد الرحمن اللي بقى محمد مرسل شيخ عبد الرحمن اللي بقى محمد نور ابو بكر شريف مصطفى
هندبان محمد نور أبو بكر شريف مصطفى، هندبان محمد عمر عيمو، هندبان محمد عمر عيمو، هندبان محمد عثمان عمر، هندبان محمد عثمان عمر، هندبان محمد شيخ عبد الله عثمان، هندبان محمد شيخ عبد الله عثمان، هندبان محمد شيخ نور عثمان، هندبان محمد شيخ نور عثمان، هندبان محمد وردير آدم، هندبان محمد وردير آدم، هندبان محمد يوسف حسن، هندبان محمد يوسف حسن، سنتر محمد عبد عثمان مجينو، سنتر محمد عبد عثمان مجينو، هندبان محمود أحمد آدم، هندبان محمود أحمد آدم، هندبان محمود عبد القادر حاجي جيغو، هندبان محمود عبد الرحمن عمر، هندبان محمود عبد الرحمن عمر، هندبان محمود عبد الرحمن شيخ فارح، هندبان محمود عبد الرحمن شيخ فارح، هندبان محمود عبد الله أحمد، هندبان محمود عبد الله أحمد، هندبان محمود أحمد محمد، هندبان أحمد محمود أحمد محمد، سنتر محمود محمد عبد النور، سنتر محمود محمد عبد النور، هندبان محمود محمد جمعالي، هندبان محمود محمد جمعالي، هندبان موليد عبد محمود، هندبان موليد عبد محمود، هندبان محمد حسين أبو كرقارحو، هندبان محمد حسين أبو كرقارحو، هندبان مختار محمد جوليد، هندبان مختار محمد جوليد، هندبان مختار أحمد حسن، هندبان مختار أحمد حسن، هندبان مرسل محمد خليف، هندبان مرسل محمد خليف، هندبان موسى أحمد إسماعيل، هندبان موسى أحمد إسماعيل، هندبان موسى سعيد جامع لاري، هندبان موسى سعيد جامع لاري، سنتر موسى سودي يلحو،
سنتر موسى سودي يلحو. الليبان مصطفى شيخ علي دحلو. الليبان مصطفى شيخ علي دحلو. الليبان نظرة صالح عبدي. الليبان نظرة صالح عبدي. الليبان نعيمة حسن محمود. سنتر نعيمة حسن حاجي محمود. سنتر نعيمة حسن حاجي محمود. الليبان نصر مهدي عرالي. الليبان نصر مهدي عرالي. سنتر نور محمد قيدي عنجاح. سنتر نور محمد قيدي عنجاح. الليبان نور الدين عبد الله ولجوك علي. الليبان نور الدين عبد الله ولجوك علي. الليبان نور احمد ديريه. الليبان نور احمد ديريه. الليبان نور مصطفى مختار جودو. الليبان نور مصطفى مختار جودو. الليبان نور عين خليف شيخ ابو. الليبان نور عين خليف شيخ ابو. الليبان نور ادم عيسى. الليبان نورية آدم عيسى. الليبان عمر علي عبدي. الليبان عمر علي عبدي. الليبان عمر علي ساق بلاش. الليبان عمر علي ساق بلاش. الليبان عمر ابراهيم حاشي. عمر شريف محمد. الليبان عمر شريف محمد. الليبان عمر شريف محمد. الليبان عمر يوسف جلديد. الليبان عمر يوسف جلديد. سنتر عثمان ابو بكر محمد دبي. سنتر عثمان ابو بكر محمد دبي. الليبان عثمان علي يوسف. الليبان عثمان علي يوسف. الليبان عثمان لباه ابراهيم. الليبان عثمان لباه ابراهيم. الليبان عثمان محمد عبدي. الليبان عثمان محمد عبدي. الليبان عثمان محمد محمود حادولي. الليبان عثمان محمد محمود حادولي. سنتر بروفيسور عبدي اسماعيل سمتر.
سنتر بروفيسور عبدي اسماعيل سمتر، سنتر بروفيسور دكتور عثمان محمود دفلي، سنتر بروفيسور دكتور عثمان محمود دفلي، اللي بان قلت لعلي عوالي، اللي بان قلت لعلي عوالي، اللي بان قالي احمد ديريه، اللي بان قالي احمد ديريه، اللي بان قالي علي شري، اللي بان قالي علي شري، اللي بان رئيس القرآن أبشر، اللي بان رئيس القرآن أبشر، اللي بان رودة عرب شريف عبدي، اللي بان رودة عرب اللي بان رودة عرب شريف عبدي، سنتر سعيد سياد شروع، سنتر سعيد سياد شروع، اللي بان سادات محمد نور أوليو، اللي بان سادات محمد نور أوليو، اللي بان سادات اللي بان سادات محمود عبدي جبيل، اللي بان صادق عبد الله عبدي، اللي بان صادق عبد الله عبدي، اللي بان سعدية ياسين حاجي سمتر، اللي بان سعدية ياسين حاجي سمتر، سنتر سعيد عبدي حسين، سنتر سعيد عبدي حسين، اللي بان سهرة عبد الله عقال، اللي بان سهرة عبد الله عقال، اللي بان سهرة جامع علي، اللي بان سهرة جامع علي، اللي بان سهرة أولاد عبدي، اللي بان سهرة أولاد عبدي، اللي بان زهور حاجي علسو، اللي بان زهور حاجي علسو، اللي بان سعيد علي موسى، اللي بان سعيد علي موسى، اللي بان سعيد محمد علي، اللي بان سعيد محمد علي، اللي بان سعيد محمد محمود سنتر صالح جامع، سنتر صالح احمد جامع، سنتر صالح احمد جامع، اللي بان صالح شريف سياد علي، اللي بان صالح شريف سياد علي، اللي بان سالم أوليو إبرة، سنتر سمير محمود حاجي، سنتر زمزم إبراهيم علي، سنتر زمزم إبراهيم علي، سنتر زمزم إبراهيم علي، اللي بان سريدة محمد عبد الله،
الديوان سريدو محمد عبد الله، الديوان سيد علي ساق محمد، الديوان سيد علي ساق محمد، سناتر زينب اسماعيل محمد، سناتر زينب اسماعيل محمد، سناتر سريدو محمد حسن، سناتر سريدو محمد حسن، الديوان شمس حسن علمي عثمان، الديوان شمس حسن علمي عثمان، الديوان شريف محمد عبد الله، الديوان شريف محمد عبد الله، الديوان شريف شيخ احمد شيخ محمود، الديوان شريف شيخ احمد شيخ محمود، الديوان شيخ آذن محمد نور مذوبي، الديوان شيخ آذن محمد نور مذوبي، الديوان سليمان علي حسين، الديوان سليمان علي حسين، الديوان ياسين عبد الله محمود، الديوان ياسين عبد الله محمود، الديوان يوسف جيل أوغاس، الديوان يوسف جيل أوغاس، الديوان يوسف حيل الجمعالي، الديوان يوسف حيل الجمعالي، الديوان يوسف حسين أحمد جمديد، الديوان يوسف حسين أحمد جمديد، الديوان يوسف إبراهيم أفرح، الديوان يوسف إبراهيم أفرح، الديوان يوسف محمد آذن، الديوان يوسف محمد آذن، الديوان يوسف محمد إسماعيل، الديوان يوسف محمد إسماعيل، الديوان سهرة يوسف عيدة، الديوان زهرة يوسف عيدة، سناتر زمزم داهر محمود، سناتر زمزم داهر محمود، الديوان زمزم محمود عمر، الديوان زمزم محمود عمر، الديوان زينب محمد عامر، الديوان زينب محمد عامر، الديوان حسن شيخ محمود، الديوان حسن شيخ محمود، سناتر زمزم عبد الله أحمد، سناتر زمزم عبد الله أحمد،
هدي أي جيران قف عن عذيمين هاي مادو هدي وجر قف عن عذيمين هاي مادو waxaan u yeeraya labada wakiil ee labada musharax inay soo fariisaan guddiga inay guddiga la soo fariisaan waxaan bilaabaynaa tirintii codadka bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabnaa inaan u gudubno tirintii codadka si marka aynu ugu gudubno codadka tirintoodii waxaan rabnaa guddoomiye cabdi xaashi inuu noo furo sanduuq guddoomiye noo furo waxaynu joognaa gabagabadii waxaan codsanaynaa inaan si fiican u degganaanno si nabadgelyaa oo degganaanshaa oo aamusnaana oo aan buuq jirin aynu ku soo gabagabaysanno doorashadeenna maanta haddii aan la yidhaahdo inoo wada hawsha aye bismillaahi raxmaani raxiim faris warqada koobaad boksiga koobaad wareega saddexaad xasan sheekh maxamuud maxamed cabdullaahi farmaajo xasan sheekh maxamuud maxamed cabdullaahi farmaajo xasan sheekh maxamuud maxamed cabdullaahi farmaajo xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud maxamed cabdullaahi farmaajo xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud
حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو محمد عبد الله فرماجو محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود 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 محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو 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 حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماجو محمد عبد الله فرماجو
حسن شيخ محمود، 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 حسن شيخ محمود. وورقتي ودب بيسي صندوقي كوبات ورقي صدحات حسن شيخ محمود. بسم الله الرحمن الرحيم وحين فرنا سنتوخي لبعض هدي الله إدنه. بسم الله ورقة كوبات صندوق لبعض وريك صدحات محمد عبد الله فرماجو، محمد عبد الله فرماج، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماج، حسن شيخ محمود، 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 محمد عبد الله فرماج، محمد عبد الله فرماج، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماج، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماج، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماج، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماج، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماج، حسن شيخ محمود،
حسن شيخ محمود. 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 محمد عبد الله فرماج. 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 حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. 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 حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. محمد عبد الله فرماج. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. وورقدي ugu dambeysay sanduuqii labaad wareegii saddexaad maxamed abdullahi farmaaj.
صندوقي كواد صندوقي ودن بي وريقي صدحات محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج محمد عبد الله فرماج محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود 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 محمد عبد الله فرماج محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود
حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. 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 محمد عبد الله فرماج. محمد عبد الله فرماج. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. محمد عبد الله فرماج. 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 حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. حسن شيخ محمود. بليس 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 شعب الجوزية. شعب الجوزية بليس ماشي لنا فضية. حسن شيخ محمود. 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 محمد عبد الله فرماجو. محمد عبد الله فرماجو. حسن شيخ محمود. البعض الشرف تلقى إلى ده الجودي. محمد. إلى ده يبوق على الجودي سواهم. فرماجو. ندعم كل إلى ليو. هير وصل كل هو جانسمو. معها قيل معها. دو ويل ويل أتقواس أبين تواس أتا. هلا آموزه هلا نفريسه هلا نفريسه إلا بعند شرف تلي إياه مع الدنيا رد إيه صحافد كم فريسة قيلة من الجودية لو ما بعنا واحد زميل زين فعلي هذا فريسة فريسة
dadka gadaale ha fadhiisan, dadka gadaale ha fadhiisan. Walaalayaalow, sidan ceeb bay inugu tahay, ceeb bay inugu tahay. Adduunka oo dhan baana fiirsanaya, ceeb bay inugu tahay. Bliis ciidamada boliiska, bliis xasan sheekh maxamuud, ceeb bay inugu tahay. Sidan bliis Allah amuso xasan sheekh maxamuud, xasan sheekh maxamuud, maxamed cabdullaahi farmaajo, xasan sheekh maxamuud, maxamed cabdullaahi farmaajo, waxaan idinka codsanaynaa inaad deganaataan ood fadhiisataan oo aad sitaan oo aad sugtaan natiijada, aad sugtaan natiijada. ciidamadana waxaan ka codsanaynaa iyaga naftoodu inay buuqa daayaan oo ay dhinac joogsadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ha la fadhiisto dhallinyaro, ha la fadhiisto, ha la fadhiisto. Natiijada suga. حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو، محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو، محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، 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 محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو،
محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، محمد عبد الله فرماجو، محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، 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 محمد عبد الله فرماجو، حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود، ورقدان وورقدي ودن بيسي صندوقي صدحات وريقي صدحات حسن شيخ محمود. ولا ليال ماشين فديا شغل شغال نوت على ما صرنا بجوتين ودالنتين أنا ودالن هاي وهذا كأصلا هنا ما نحن اللي قدام بمشي جوتا بليس وهذا كبري هاي أنا ماشين فديان أنت يا هوس عدرين في هذا ما نسوا بدون كبرلمان كأنه جوجا رئيس الوزراء هني بجوجا ما نحن اللي بجوتا مركب بليس ماشين كوه كذا فريسا هوس هاي رونا ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وحن قلينا مركا إنا عضد كثيرنا قلينا كان ربما شباب كان مشرع مدحويني محمد عبد الله فرماج لبا ثانية صدح لبا ثانية أفر لبا ثانية شان
لواتان يليح لواتان يتضبع لواتان يسداد لواتان يسغال صدن صدن يكو صدن يلبع صدن يسدح صدن يأفر صدن يشان صدن يليح صدن يتضبع صدن يسداد صدن يسغال أفرتن أفرتن يكو أفرتن يلبع أفرتن يسدح أفرتن يأفر أفرتن يشان أفرتن يليح أفرتن يتضبع أفرتن يسداد أفرتن يسغال كونتون كونتون يكو كونتون يلبع كونتون يسدح كونتون يأفر كونتون يشان كونتون يليح كونتون يتضبع كونتون يسداد كونتون يسغال لحلن لحلن يكو لحلن يلبع لحلن يسدح لحلن يأفر لحلن يشان لحلن يليح لحلن يتضبع لحلن يسداد لحلن يسغال تضباتن يكو تضباتن يلبع تضباتن يسدح تضباتن يأفر تضباتن يشان تضباتن يليح تضباتن يتضبع تضباتن يسداد تضباتن يسغال تضباتن يسغال تضباتن يسغال سداد سداتن يكو سداتن يلبع سداتن يسدح سداتن يأفر سداتن يشان سداتن يليح سداتن يتضبع سداتن يسداد سداتن يسغال سغاشن سغاشن يكو سغاشن يلبع سغاشن يسدح سغاشن يأفر سغاشن يشان سغاشن يليح سغاشن يتضبع سغاشن يسداد سغاشن يسغال بقول بقول يكو بقول يلبع بقول يسدح بقول يأفر بقول يشان بقول يليح بقول يتضبع بقول يسداد بقول يسغال بقول يتضبع هذا تردي وحن بلابة إن حسن شيخ برش حسن شيخ كو لبا صدح أفر شان ليح تضبا سجيك سغال طبان كو يطبان لبي يطبان صدح يطبان أفر يطبان شان يطبان لحية طبان تضبية طبان سدادية طبان سغالية طبان لباتان لباتان يكو لباتان يلبع لباتان يصدح لباتان يأفر لباتان يشن لباتان يليح لباتان يتضبع لباتان يسداد لباتان يسغال صدن صدن يكو سودني كو ويكي وده هذه سودني لابا كاتي سودني لابو سودني سدح سودني أفر سودني شان سودني ليح سودني تدبا سودني سيديد سودني سغال أفرتا أفرتني يكو أفرتني لابا
أفرتني يا صدح أفرتني يا عفر أفرتني يا شان أفرتني يا الليح أفرتني يا صدبة أفرتني يا سيدات أفرتني يا سرال كنتون كنتون يا كو كنتون يا لبا كنتون يا صدح كنتون يا عفر كنتون يا شان كنتون يا الليح كنتون يا صدبة كنتون يا سيدات كنتون يا سرال لحدن لحدن يا كو لحدن يا لبا لحدن يا صدح لحدن يا عفر لحدن يا شان لحدن يا لح لحدن يا صدبة لحدن يا سيدات لحدن يا سرال تدباتن تدباتن يا كو تدباتن يا لبا تدباتن يا صدح تدباتن يا عفر تدباتن يا شان تدباتن يا لح تدباتن يا صدبة تدباتن يا سيدات تدباتن يا سرال سيداتن سيداتن يا كو سيداتن يا لبا سيداتن يا صدح سيداتن يا عفر سيداتن يا شان سيداتن يا لح سيداتن يا صدبة سيداتن يا سيدات سيداتن يا سرال سراشن سراشن يا كو سراشن يا لبا سراشن يا صدح سراشن يا عفر سراشن يا شان سراشن يا لح سراشن يا صدبة سراشن يا سيدات سراشن يا سرال بغل بغل يا كو بغل يا لبا بغل يا صدح بغل يا عفر بغل يا شان بغل يا لح بغل يا صدبة بغل يا سيدات بغل يا سرال بغل يا طبن بغل يا طبن يا كو بغل طبن يا لبا بغل طبن يا صدح صدح ويدي طبعاً سدح طبعاً يا أفر بقول طبعاً يا شان بقول طبعاً يا لح بقول طبعاً يا صدبة بقول طبعاً يا صدبة عن سدادة طبعاً واحد سعالي طبعاً بقول سعالي طبعاً لبعتان بقول يا لبعتان ويمان أي بقول يا كوي يا لبعتان بقول يا لبي يا لبعتان بقول يا صدح يا لبعتان بقول يا أفر يا لباتن بقول يا شن يا لباتن بقول يا لح يا لباتن بقول تطوي يا لباتن بقول سجير يا لباتن بقول سجار يا لباتن بقول يا صدن بقول صدن يا كو بقول صدن يا لبو بقول صدن يا سجة بقول صدن يا أفر بقول صدن يا شن بقول صدن يا لح بقول صدن يا تطوى بقول صدن يا سديد بقول صدن يا سقال بقول يا أفرتن بقول أفرتن يا كو أفرتن يا لبو أفرتن يا صدح بقول أفرتن يا أفر أفرتن يا شم بقول أفرتن يا له بقول أفرتن يا تضبع بقول أفرتن يا سديد بقول أفرتن يا سقال بقول يا كمتن بقول كنتن يكو بقول كنتن يلابو بقول كنتن يصدح بقول كنتن يعفر بقول كنتن يشم بقول كنتن يلح بقول كنتن يتضوى بقول كنتن يسديد بقول كنتن يسقال بقول يلحلن بقول لحلن يكو بقول لحلن يلابو بقول لحلن يصدح بقول لحلن يعفر بقول لحن يا شن بقول لحن يا لح بقول لحن يا صدبة بقول لحن يا سديد بقول لحن يا سقال بقول يا صدباتن بقول صدباتن يا كو بقول صدباتن يا لبو بقول صدباتن يا صدح بقول صدباتن يا عفر بقول صدباتن يا شن بقول صدباتن يا لح
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم الى بعد الشرف له ايو مرت الشرف كبا وحان اذا كودسنينا الى الزجيزان فريستان سي نتيجي ادو دغيستان وحان لو دواقي نتيجي ان الى ما انت انو فديلي نتيجي ين كو دواقينا وحان رمنا قيلده كل هل جوجيو بوق نبي يراي وحان اذا كودسنينا سي شرف له inaad u qutbaalay u dhageysataan natiijada ahel dabaalada soo soo haray laba hel dabaan oo ugu xanuunsatay maalkay la fasaxay baxay waxa odaynayay 227 hel dabaan ee 327 hel dabaan ayaa odaynaysay markii hadda ugu dambeysay laba hel dabaan oo xanuunsatay ay la fasaxay ee musharax maxamed abdullahi farmaajo wuxuu helay 119 cod ayuu helay musharax xasan sheekh maxamuud 214 cod ayuu helay saddex cod waa halaabeen odayntii loo fadhiyay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaa ku guuleystay mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ku guuleystay waa madaxweynaha shariga saacadan laga bilaabo waana madaxweynaha
nidaamkii la mari jiray aan maraynaa ilbaanada sharafta leh iyo saxaafadda ilbaanada sharafta leh madaxa waxaa la fasa waxaa la daayo shaqadeena weli ma dhammaanin madaxweynaha waa la dhaarinayaa murashaxi ugu dambeeyey oo la tartamaayo hadalaan siinaynaa madaxweynaha hadalaan siinaynaa markaas kadib ayaa shirka la xiri doonaa raalli ahaada buuq naga yaraaya idinkoo baxsan ilbaanada sharafta aan laisdhegeysto marka koowaad waxaan samaynaynaa madaxweynaha ku guulaystay xilka madaxweynaha mudane xasan sheekh maxamuud koow waan la dhaarinayaa marka la dhaariyo kadib waxaan hadal siinaynaa musharaxii ugu dambeeyey madaxweynaha hore mudane maxamed cabdullaahi farmaajo hadal siinaynaa waxaa ku xidhi doonaa madaxweynaha guulaystay markaas kadiba shirka la xidhi doonaa tartiib ha loo fadhiyo buuqna ha la yidhahayo walaal idinkoo aada u mahadsan madaxweynaha waxaan ku soo dhawaynaynaa in maaragtay dhaar timaado guddoomiye ama maxkamad sare dhaarinaya intaas hal isu dulqaato walaal idinkoo aada u mahadsan marka koowaad waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu dhaariyo madaxweynaha guulaystay waxaan kalena u yeeraynaa mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud si asan ugu dhaarto بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مركا كوباد وحنو همبليين انا بالحوائنا على الدورتي وحنو نقود بعين حلقة سوي الى الدورتي اين وهو قاميو قرن كاش مهوريدا فدرالك الصوماليا وحلينا الى هاي حلقة كوفوية مدن مدحوينة shan sano saddex bilood iyo toddoba maalmood kadib oo aad halkan xilka ku wareejisay maanta waxa halkan lagugu dhaarinayaa dadka dalka iyo diinta islaamka iyo dastuurka soomaaliyeed waxaynaynu bilaabi doonaa insha allahu tacaala dhaarta uu jiyeeyey qodobka 96 ee dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kitaabka gacanta saar midig dhaartiina waan bilaabaynaa insha allahu tacaala waan idiga daba odhanay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanayo waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanayo inaan dalkayga xilkayga u gudanayo inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah si daacad ah oo danta dalka oo danta dalka dadka dadka iyo diinta ku jirto iyo diinta ku jirto dhowrana dhowrana dastuurka qaranka dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla wabillaahi tawfiiq allah hala fadhiiso wila hawsha ma dhammaanin waxaan u yeeraynaa
madaxweynaha hore musharax ugu dambeeyay ee la tartamay madaxweynaha si ama kalimaad asigana uu meesha ugu jeediyo madaxweyne madaxweyne maxamed abdullahi madaxweynaha hore ha labadiiniba xaggaad tagaysiin madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihiiba xaggaad wada tagaysiin kalimidaas jeedinaya asigana madaxweyne bismillaahi raxmaani raxiim bismillaahi raxmaani raxiim ilaah baa mahad iska leh oo caawa halka noogu soo gabagabeeyey doorashadii aan muddada dheer aan soo wadnay alxamdulilaah waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoonka labada aqal guddiga doorashooyinka xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal kuwa i doortay kuwa codkii siiyey iyo kuwaan isiinba waad mahadsantihiin walaalayaal waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo waalkay madaxweynaha cusub xasan sheekh oo aan leeyahay hambalyo ilaahay waxaan uga baryaynaa in hawshan dhibka badan uu ilaahay u sahlo hawl aad iyo aad u adag weeye wax sahlan maaha kulligeen aan ilaahay u barinno inuu hawshan u fudeeyo annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidaarity wada shaqayn soo dhoweyn madaxweyne soo dhowow ilaahay hawshan dhibka badan allah kuu sahlo mahadsanid بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنتنا ومالين كلا أو كم إذا معلمه تاريخ رئيس الناس من سدلكنا سوماليا وعن ربا إنا مهد عليو دمان بارلمان كفدرال كي سوماليا يبدون كيسا سيدو كلا مدحوينا maxamed cabdullaahi farmaajo halkaan ugu soo dhoweeyey asagana waa u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo guddigiisii doorashada ee soo daadbihiyey doorashadan muddadii dheereed sidoo kale dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee degaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamaankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen dadka soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro dhammaantii waa mahadsantihiin madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asla maanta halkan uu igarab taagan yahay sidii aan marar badanoo hore ku celiyey dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno inaan dib u noqonno uma baahna gocasho uma baahna tabya uma baahna waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah musawo kasta halla ekaadeene inaan daaweyno sida aan maalmo dhoweeto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeen dhoweed aan ka dhawaajiyey iska aarsi ma jiro isdabagal maxaan ku yidhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo dalkaani qawaaniin ku filana uu leeyahay haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa ilaahay idankiis ee qof walba sida la quman ma yeelin dadka soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyo dhan waxaan leeyahay walaalayaal xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno qalbigeenna aan hagaajinno aan ka fikirno berri aan ka fikirno berri yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay haddii aan la yidhaaha waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon mustaqbal qurxoon dal iyo dad qiimo iyo sharaf kule adduunka waxaan dhaqan gelin doonaa
alheysigii ahay soomaali heshiis ah dunidana heshiis la haddii alla yidhaah qubadeenu ma istaagin maantana caawana caawadeedii maaha waa islahadlid iyo qudbooyin waa noo dhiman yihiin mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan maxamed cabdulaahi farmaajo oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkaa kula wareegay kula wareejiyey inuu maanta igu wareejiyana sharafe anagana ii tahay asna waa u tahay dabcan dadka soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu alsidiyo labaanad ha fadhiisteen madaxda baxaysa madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa horumaraya yaan la isgiirin tartiibtii degenaansha la muujiyo marka ayaga baxan kadib iyo tartiib u baxaysa i labaanada sharafta leh aad aad u mahadsan tahay halkaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena maanta inoo soo bilaawday tibintiini tooska ahayd islamarkaana ku saabsaneed doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweynaha tobanaad ku soo idlaanaynaa telefishinka qaranka soomaaliya iyo warbaahinta kale ayaad ka daawanayseen waxaana doorashada ay ku soo idlaatay in uu ku guulaysto mar kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweynaha tobanaad mudane xasan sheekh maxamuud islamarkaana lagu dhaariyey halkan uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf axmed guddiga ayaa ku dhawaaqay natiijada waxaana kadib ku dhawaaqasay natiijada xigay in maaragta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya lagu dhaariyo sida uu sheegay madaxweynihii hore ayaa halkan ka hadlay mudane maxaa yahay daawadayaal iyo dhegeystayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynay cabdullaahi qorshe iyo tiimka igala qayb qaatay guud ahaanba tibinti tooska ahayd ee maanta ilaa caawa soo socotay nabadgelyo xasan xilligii dowladdiisa lagu xusuustaa in uu ahaa madaxweynihii xilligii kumeelgaarka laga baxay ugu horreeyey loo doortay islamarkaasina dowladdii oo aan kumeelgaar ahayn hogaamiyey guud ahaan barnaamijka intaas ayuu ku edeg yahay oo aan kusoo afjaraynaa dhammaantay isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo